waxay soo garab qabtay suldaanka suldaan xeedar suldaan suuf suldaan muya heerka maanta aa taagana sikaa soo gaarsiiye kaas waa umaad celinaya heerkan aa taagana maanshaasi soo gaarsiiye waxaa ogaa dalkeeda dadkiina wax u qabto adi marka ma ku fikiraysay inaad baarlamaan ka mid noqon doonto wax ku fikiraysay ma ahayn maahay maya hay kama fikirin hay waa lagu dhaariyey dareenkaada suu noqday markii ku tagtay gacanta kuu saarna dareenkaada suu ahaa maxaa dareen maasi daacadnimo inaan shaqaysto dadkeegii dalkeena waxaan u qabto heerkaada waxbarasho ma iga warami kartaa heerkay waxbarasho dugsi saraa soo gaadho imise sano jir ay tahay labaatan iyo sideed ma markii kugu horeysa in xubin baarlamaan noqoto ama siyaasad waxa la yidhaahdo aad ka soo muuqato markii ugu horeysa miya haye maxaad rabtaa inaad bedesho marka ood uga faa'iidaysato fursadan oo malaaqin ku soo gudbiyey maamul dhan aad hadda aad matasho maxaad rabtaa inaad bedesho hal in labo tusaale aad codkaada kor qaaday maasha waxa badan aan rabno wax ka bedelo horumaraa ka gaaro nolosheeda iyo dadkeega walaalihii muslimiinta